Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhammaan naqiyatu tuba in salaamay. Ashikan aan wuxuu ku saabsan yahay sidaad sidaad Camtasia studio ugu dhaxsameeyay video. Macnaha marka recording sameysid oo projectorka aad duubtid, maxaa laga baahan yahay inaa mataqana sidaa u isticmaal lahayd zoom in iyo zoom out iyo call out iyo maxaa laa isheg audio saa soo gali waxyaabaas dhanba. Marka waxaa ladahaa import media ku dhufo. Kadib marka import media ku dhufatid, capturada nooc midka aad samaratid inaad videogiisa samaysid ku dhufo, kadibna open dheh. Kadib markuu sidan kugu soo baxo, maxaa lagaga baahan marka videoga inaad dul tagtid oo dragon kusoo samaysid scroll barka soo gali. Kadib wuxuu kusoo sidan ayaa kusoo baxayso, waxaa ka dooranaysaa YouTube HD. Masha Salamane YouTube HD oo ah 2080 iyo 720. Kadib markaa imaan timaad OK ayaa leedahay. Videoga markuu sidan kugu soo baxo, maxaa laga baahan haba meesha markaa aratid meesha aratid inaa macnaha qoraalka aad dhahdid balay aad dhahdid oo socdo. Marka waxaa sameynaysaa meesha aratid aad ka hadlaysid aratid inaad tilmaamtid booska ku dhufanaysaa. Hadda ma computer tilmaamay booskan ku dhufanaa zoomka inaan tagaa. Zoomta markaan tago geesaska macnaha aan kasoo jeedaa dabcan waxaan sameynaa tartiib aan soo jeedaa. Kadib videogaadana taga balay aan leeyahay. Marka uu soo bedelay maxuu isku bedelay in ay ku soo qofka markuu si fiican u arkayaa computer open waxa marka aad ina ka hadashid sidaas ayay kuugu noqonaysaa oo waa ku waaweynaana farta aad kuugu waaweynaanayso. Marka isla markiiba aad tagtid meeshaas booska haddana ku celinaysaa, waxaa laga baahan inaad scrollka isla markii meeshiisa hadda ka hadlaysid isla meeshaas xoogaa badan aad ka hadlaysid meeshiisu dhaaf, laakiin hadda ka hadlayn meeshiisa kusoo celi oo sida dabcan ma computer property satir oo kale macnaha gudaha sii gelataa beeshka dhamma sidaan kul kugu furmo maxaa lagaga baahan yahay. Waxaa lagaa baahan yahay inaad meeshiis ku celisid scrollbalka oo si fiican darbigiisa aad ku celisid, kadib haddana aad fiirisid inuu video gaday isla markii shaashada waaweynaanaysaa. Marka aad inaad haddana tusid qofka darafsiig inaad tusid maxaa lagaga baahan inaad samaysid isla markii haddana waa soo jiidi meeshaan geesaskaa tagaysaa ayuu dhinac kastaa ka jiidi kartaa hal dhinac oo kaliya ma ahan. Kadib dragon aan ku sameynay darafsiga aad geynaysaa waa kana darafsiga si weyn ayuu kugu soo baxay. Maxaa kuu soo haray meeshan more ka fur waxaa ka doorataa cursor and effects macnaha waa muuska inaa ka dhigtid color oo yellow iyo wax aad saaratid meeshan fur highlights effects furo waxaa ka doorataa highlight ka dooro meesha ku xigta waxaa furtaa xagadata ringa dooro hadaartid inuu muuska dhawaaqo dhilow karig oo dhaho macnaa codkiisa meesha ku dhifatid ee dhawaaq yeelato kanna sidoo kale right marka ku dhifatid kala ku noqdo. Kadib hoos usoo deg meeshan waxaa imaadaa click sound ku sii meeshan ku qoran tahay lefty lefty muse and fur kile kusi sorry meeshaana soundiga ah oo kilebi kusi. Kadib isla markii muusku iyo yalogu soo galo waa kasa maxaa kuu soo haray waxaa kuu soo haray inaad gelisid call outis inaad qoraal gelisid meeshan ayaa fureysaa waxa midaartida soo geli kartaa kan oo kale calaamadan oo kale iska soo qabso isla markii shaashadani kusoo gelisaa waa kana markii shaashada kusoo gasho dhaweyso darasiga markaa rtid inaad ka hadashid oo kale ama meesha rtid inaad ka tilmaamtid lekaysi kadib soo yaree haddii meesha weyntaana weynay haddii meesha yartaana yaree hadaasasnaga hadaarta qoraalka inaad ka hadlaysina qoraalka saas ugu aadini
meesha sida sidaas ugu aadinaysa oo fududa. Waxa ku soo haray hadii aad rabtid inaad mataqaana markaas aad usoo gelisid qoraal aad soo dhex gelisid oo kale, meeshan ayaa furaysaa. Mid kaarta iska soo dooran kartaa oo hadaarti sida hadda fallaartan oo kale iska soo qabso, kadib fallaarta waa weynayn kartaa. Min hadda tusaale karamna inta waxa inta ku qoran open local disk, isla markii meeshaas kugu soo qormaysaa. Haddaad rabtid inaad farta weynaysid highlight star farta weyney intaad ka dhigo marka tuna form farta sidi kugu soo weynaatay. Haddaad rabtid isla kan waa yaree kartaa oo yariisa ka sii dhigi kartaa, dhib ma lahan. Okay, intaas ka dhigi kartaa. Micnaha maxaa kale ku soo haray okay, zoomka waa gelinay outka, waa intaas oo kaliya. Wixii micnaha meeshaan ku soo haray picture to picture oo kale, micnaha laba sawir la isdhex gelinayo ku soo qoraa. Sidaan kale labada sawir ayuu ku sameynayaa, waa intaas oo kaliya, wax dhib badan ma ahan. Videogana wuxuu ku noqonaa high quality, micnaha videoga xitaa qofka markaa tusiisa casharka si fiican ayuu kugu soo baxay. Marka inshaallah khayr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.